أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكين بملك استوى جوكتان ملك استوى حلك سين انتهي ملك استوى الدنيا ذاك جوكتان ومرك على إيه برنامج سيدني أتكلم سعتين أيرو تي في برنامج كمان تا أينو أيرو تي في كسوى دين دونو وبرنامج أنا أبو عبد الرني هذا دقمت يقرافات وحنو كجاه للدونا عادوين كا أمضى الصوماليات أي هرق ولا حيد يقوى إلى مالك مانتا أجرة qayb ka mid ah oo soo qaadnay suuyaal taariikheed afguuna iyo arrimaha dhaqaalaha iyo dhaqanka iyo siyaasadda intaba maanta kama hadlayno waxaanu ka hadlayna marka arrimahaasi oo qof waxaanu doonaynaa inaanu xasuusaha maskaxda khimiya aanu dib dadku ugu hayaamino waxaanu ku dayaynaa marka inaanu soo qaadano dhowr ka mid ah caadooyinkaasi oo run ahaantii qof waliba oo dhalinyaro ah maanta ama qof weynaba uu soo maray waayo waxa la yidhi caruurnimo waa ciil laga koro هذا دقمت كاسي أيام مرك ما أنت جحجح دونا سي غفول بو وحصوصته وأيه سما سومري أما مركو من عامة دجانا يي أما عيال سكول خاها وحنك بالله دونا غدو كوات كو وحنو كان دونا وحيا بها دتكو أمي سنين أو لها المالي حمنا لولدك أما وح مالي والبرد عاق وكست كان نلاشة وحقلون كان دونا وداق يو سيدي سن أجرين إن دتكو يكوي سوسام وحلا وداق يو ugu dambeyna waxaan ka hadli doonaa kaftan iyo haasaawe ku saleysan meelaha qaar ama deegaanada degalka Soomaaliyeed sida ay u haasaawaan ragga iyo dumarka inta aanu ka kareyno ama waqtiga uu inagu saamaxayo koow waxaan ku bilaabi doonaa qodobka koowaad oo sida tan ah waxaa jirta caruurnimadu waxaa dhacdaa in mararka qaar adigoo ama kabahaagu yihiin kaba dhammaday oo dhammaaday ama yihiin dacs aanan awood lahayn oo waqtigooga uu sii gabagaban yahay inaad meelaha ama dee musaska iyo meelaha qodaxda leh ayaa aad gasho dabadeedna waxaa dhacda inay qodax ka soo dusto kabti dacskaheed ama kabihii aad wadatay ee aadka u jilicsanaa qodaxdaasi waxaa laga yaabaa in xagga hoose ee maxalyada baabacada hoose meelo ka mida kaa muddo ama faraha ama meelasha dadka noqoteen maalmo waxaa dhacda inaad lugaarka adoo dhutiyaya ogna inay wax kugu maqan yihiin laakiin caruurnimo darteed aad ragaadka lugta dhulka ku riixaysa ragaadka waxaa la yaadaa geela markay qodaxda muddo lugta ayuu dhulka la dhacaa si uu qodaxda isaga saaro ilaa bini'aadan maahe maalmo marka waxaa la arkaa iskuulkii malcaamadii xaafaddii adoo dhutiyayo dabadeedna waxaa la yidhi gaalo maxaa la ori jiray jabkeed waa qarsataaye inaad qarsanayso waxaa ku muday adoo ogiina qodax kugu jirto dabadeed waxaa dhacday in asxaabtaada ama qayb ka mid ahoo mufakariina ee isku daya inay kaasoo dhiraandhiriyaan qodaxdaa ku muday qodaxdii ayaa laisugu tegay ciyaalka xaafadda isugu tageen wax weyn ayay ahayd waayo nolosha iyo waayaha markaa lagu jiray oo dadku ay nabdoonaayeen qof qado ximiday xaafadan ayaa la yaabi jirtay halka maantana dadku meyd uu ag yaallo oo aan si waxba loo arkaynin qodaxdaasi oo xaafadda isugu tagtay laga yaabaa in macalinkii dugsiga macalinkii iskuulka dadka siday u kala wanaagsan yihiin ama u kala dee qalbi jilicsan yihiin loo isugu tago qodaxda sidii loo dhiraandhirinayo loo dhiraandhirinta waxaa la yaadaa qaabka qodaxda loo soo saaro waayo qodaxdu waxay ku jirtaa meelaha albowla ah waxaa la yaabaa meesha inay caabuqday oo malaxi gashay dabadeedna qodaxda ay gunta ku jirto dhiraandhirin wax la dhiraandhiriya wax laisugu taga wax la fuuriyaba laga soo saar qodaxdii qofkii kaa soo saaray meesheeda inuu tuuro ama uu yidhahdo waata baashii ku miday ayaa waxaa lagu oranayaa mar qura waa qodaxdii laga soo saarayay madaxa saaro dabadeedna waxaa jirta waxyaabo badan oon isweydiin jirin qodaxdii lagaa soo saaray oo khatar ahayd ayaa lagu leeyahay madaxa saaro dabadeedna timahaaga ku dhexdar markaa isweydiin maysid war maxaa jira baashani waa halis seen timihii a madaxiga u saaraa ismaweydiinaysa dabadeedna saaxiibka mid ka mid ah wuxuu leeyahy saaranoo madaxa aakhiree faras kuu noqonaysaa marka su-aal kama imanayso war qodaxdani sidee aakhire faras igu noqon waxani waa qodax yaa arrimahaasi soo dhilaandhiliyey yaa arrimahaasi keenay yaa inooga dee hawshaasi yaa dee aakhire u tago soo tebiye laisma weydiinayo waxaa dhici karto 25 ama 30 qodax inay madaxaaga ku jiraan oo ay timahaaga qayb ka mida yihiin ayaa dhici karta marka waa wax yani iska caada iyo khuraafaad ahayd oo bulshadu yani hadba ay dhan u suusumaysay ama ay iska dhexlaysay marka nin geed hoos socdo ayaa laga yaaba inaad marka daba noqoto intaa waan kasii gudbaynaa waxaa jira wax la yidhaahdo abututug abututuga meelaha qaar waxaa looga yaqaanaa gobollada waqooyi galbeedka dhulux ayaa looga yaqaanaa abututug wuxuu ahaa fin yar oo dadka kasoo baxa isha geerarkeeda yacni isha geerarkeeda marka la leeyahy isha hareeraheeda ishu waxay ka kooban tahay birta iyo bu'da iyo dhalada hoose isha ka kooban tahay marka qaybta sare
ee wareegsan ayaa laga yaabaa oo gudaha xigta ama cirifka xigta inuu fin ka soo baxo. Adigiyoo dee ishii intaa kula eg tahay ayaad malxaamadii timid ama iskuulkii, markaasaa lagu wada odhanayaa war maanta maxaa ku cunay, maxoon baa ku cunay, mise balaayaa kugu dhacday. Marka waxaad leedahay abumay waxbay ma cunina, abuutuutu yaa iga soo baxay. Ereyga abuutuutu asliyan meesha uu ka yimid laysma weydiin, lamana garanayo run ahaantii, anigu in badan raadiyo ma ahan arag, laakiin waa erey lagu sidkay magaca inuu qaato finkaasi dhullaxa ah ee isha ka soo baxay inuu magaca qaato. Finan badan baa jiro jirka ka soo baxo oo meelaha qaar saafuur loo yaqaano, oo xilliga kuleelaha uu keeno ama xilliga uumiga ee cirka uu fadka leeyahay uu keenaa jira, laakiin kan waa gooni. Dadku marka waxay iska dhaadhiciyeen, isla markiiba waxaa lagu oranayaa cambo waa la kasaa abuutuutuga maxaa kaa soo saaray. Abuutuutu ee iga soo baxay maxaa waayna abbaa waxaa waayno musqula candhoof ku tuftay. Musqul ayaad qandhoof ku tuftay, musqula candhoof ku tuftayno. Hadda musqul qandhoof kuma waa tufin ba, waxaa laga yaa inaad musqul ba aragba maalmaha ba aadan gelin baa dhici karta. To automatically marka adigu waxaad iska dhaadhicisay ama adigu eelalaawayaad musqul gashay ama musqul kalaad qandhoof ku tuftay, sababta marka laysma weydiinayo oo adigu isma oranaysid war musqusha haddaan candhoof ku tufay, candhuufta dibnaheegee ka soo baxday ishayda kama soo bixine, maxaa falcelinta keenay oo isha finka iga soo saaray, isma oranaysid. Marka asxaabtii oo dhan waxay kaa dhaadhicinayaan inaad ishaasi sababta iyada ay ahayd candhuufta aad ku tuftay musqusha, weliba meesha godka ah ee lagu xaajoodo. Marka waxaa lagu raacinayaa dawadii iyo sidii aad u bogsan lahayd. Dhakhtar tegi maysid, hooyaya aabbo waad ka qarin, oo hadday arkaanna si kalaad ugu dhigi. Meelo kale oo lagu furdaamiyo ma jirto, isla xalkii waxaa haya asxaabtaadi waa xalki kuu hayso. Waxaa lagu leeyahay marka abbaa waa baxe kumigaa raadinaya ama taano. Kumiga inta badan wuxuu ka samaysan yahay sida caadada ah waxaa loo yaqaana maarta ama lacagta. Meelaha qaar gobollada waqooyi galbeed lacag baa loo yaqaanaa maadada maarta. Marka waa maartu meelo badan oo dunida ka mid ah sida dadka timajilaca ah waxay aaminsan yihiin qoraafaadka ay nala qabaan, iyaguna in ay xanuunada qaado ayay aaminsan yihiin. Kolka waxaa lagugu waanayaabaa kumi raadi, waa maanta oo dhan waa inaad kumi raadiso. Kumi dee go'an oo meel aad ku helayso ma jiro. Qofkaad ku tiraahdo kumi waan rabaana wuu kula yaabo, kumiga wax waxba ma gooyo. Maanta lil waa inaad kumi doondoonto ama kumi meelaha ku lumay waa inaad soo hesho. Kumigii waad soo heshay. Dabadeedna waxaa lagu leeyahay kumigan qandhuufaa ku tufee isha marine meeshii abuutuutuuga aa marinaysaa, dabadeedna waa qaadaysaa geesaha fiirine meel aan dad markaasi joogin aa kumiga ku tuuraysaa. Waayahay kumigii marka aad tuurto waa inaad sugto markaa ciddi meeshaa soo marta ama islaan dee seylada ku socoto hilib iyo qudrad iyo wax doonaysaa soo mari, mid yaro xayiraan oo gidaarada haystaa soo mari, oday iska daala dhacayo bakoolo dibtaa soo mari, cid unbaa soo mari. Kumigii marka waa lacag, lacagtuna waa lax jeclo. Intay doonto ahaatee qofku markuu arko meel cidlaa wax yaalla wuu qaadan. Kumigaa marka waa inaad sheedda ka eegato ama aa kor ka fiirisid qofka qaadanayo. Oday baa la booday ama dee islaam baa qaadato dee saladeedu ku ridatay. Waxaa lagaa raadicinayaa abuutuutuugii isla waqtiga ayadee kumigii qofkii uu qaaday xanuunkii inuu raacayo, dabadeedna uu shiiqayo adigoonan waxba marin, baasha goojada indhaha lagu shubayey waxaabaalsiliin baa loonji mise embasiliin, adoona waxba ku dayin, adoon dhakhtar u tegin. Waxaa la aaminsan yahay inuu sidaa ku raacayo xanuunkii iyo abuutuutuugii. Waddankan Ingiriiska magaalada aan deganahay Luton layidhaahdo waxaa degan dad timajilaca oo qiyaasta kor u dhaafaya ilaa 40,000. Waxay aaminsan yihiin khuraafaadka noocaasa. Waxaad arkaysaa lacag sunuud ah oo ka samaysan maar oo mararka qaar meelaha daadsan. Waad weydiinaysaa waxay ku leeyihiin xanuunka ayay raacdaa, lacagtan xanuunkay raacdaa. Ogsoonow khuraafaadka in badan oo ka mid ah waa kuwa nooga soo tallaabay wadamada Asia, gaar ahaan wadamadan loo yaqaano India subcontinentalka la isku yiraahdo, oo Pakistan iyo India iyo Bangladesh iyo Sri Lanka iyo Maldives iyo waxyaaba meelahaas nooga yimid weeyaan. Khuraafaad badan baa jiro halkan aan ku hayo. Abuutuutu saasuu nagu dhaafay maalmo foolxumadaadii ishaadii waad leeyahay banaad, laakiin hadda waxaa sigaa dhacisay inuu qofka la qaatay. Waxaa kuu soo xigta arrin cajiib oo ilaa hadda halkan aan ku arkay dad waaweyn oo aaminsan ayaan arkay.
waxaa jirta dharaartii oo dhan baa laga inaad badda ku jirto ama aad kubad soo ciyaarayso ama aad dameer ama faras meelaha u raacday. Markaan ka sheekeynaya waa meel walba, waa miyi iyo magaalo iyo gobol iyo tuulo iyo meel walba. Waxaa jirta xumad qofka markuu habeenkii seexdo intuu hurdo xumad qabataa jirta. Xumadduna marka waa qandho. Xumaddu marka waxay leedahay siyaabo fara badan. Qofka marka uu seexdo inta uu hurdo oo uu dee hurdada ku jiro, dibnaha ama afkiisa waxaa ka soo baxa kul ama kulayl. Kulkaasi waxa uu gubaa dibnaha ama bishimaha ama faruuryaha, niba sida uu yaqaano. Marka waaga marka uu baryo ayaa waxaad ku toosaysaa dibintii ama faruurtaadii oo dhinac bararsan, oo macna in aad mooday biyo fadhiisteen oo kale. Waa dibinta un meel kale jirka maaha, waa faruuryaha. Mar alaal markaasaa usoo kacdo tiraado quraaco, hooyaa ku arki ama aabbaa ku arki, warbii waaye maxaa afkii ku goostay. Markaasaad waxaad leedahay si yaroo fudud, aabbo ama hooyo, caara igu kaadisay noo, caaro aa igu kaadisay. Markaasaa islaantii hooyo waxay leedahay allaba ayay wiilkii caara ku kaadisay ama gabadhii caara ku kaadisay. Guryaha qaar caarabo ma joogto. Caaradu marka ay kaadshayso waa in horta laisweydiiyo, horta caaro miyay kaadisaa, waa in laisweydiiyo. Caaradu waxay leedahay dheecaan ilaahay u abuuray oo gooni ah oo ay waxna ku guryahana ku dhisato, iyadana isku ilaaliso oo isku difaacdo. Dheecaankaasi marka waa dheecaan adag oo lagu tilmaamo mararka qaar dunta dunaha ugu adag inay ka adag tahay. Caaradu marka kaadina male, xaajo kalena maleh. Marka laisma weydiiyo horta caara ma kaadisa, hooyo ma oranayso ama aabe, war caaradan kugu kaadisay maxay ahayd, xaggeysi joogtay? Dabadeed waxaa la leeyahay alla wiilkii caaraa ku kaadisay waayahay, adigii lagugu gaadshay caarada kugu kaadisay, naftaada marna la faqimaysida ma oranaysid, waniyow caarada maxay isha kaaga kaadin weyday oo maxay dhegta kaaga kaadin weyday ama sanka ama dee fooda hore? Sababtu maxay tahay dibnaha ama bishimahan ugu kaadisay caarada? Ilaa hadda dad halkan jooga oo marka aad weydiiso ku tira warniyow xalay dee wax xumad aad ogeyn baa kugu dhacday oo waad xanuunsato, wuxuu kule warniyow ma xanuunsane, bal caara ay ugu kaadisay bustuu huwan yahay oo waa dhul qabow, wuxuu huwan yahay go waxyaabo fara badan. Marka arrintaasina waa arrin caada ah oo lasoo dadkeedi lasoo guureen iyagoo wax bartay oo dunya casri ah jooga ayaa weli caarada ku kaadisaa. Waa kasii gudbayaa. Waxaa jira quraafaad kale oo isagana la yiraahdo safarka marka la gelayo. Waa quraafaad weyn oo meelo badan oo Afrikaan aan kusoo arkay. Safarka marka la gelayo waxaa la yidhaahdaa gaarigu tirada intuu doonaba ha qaadee. Haddii haweeney qof qura oo dumar ah, haddii gaarigaasi saaran tahay ama ay dadka la safrayso, gaariga dadka saaran dhib ayaa u sugan, ama gaarigaa gadoomaya ama taayaradaa qabada qarxayo jabu gaarigu banjarayaa ama masiiba ku dhacaysa. Marka waxaa la leeyahay haweeneydaasi lagama dejin karo, gaariga waa qof muwaadina oo dee inay safarta doonayso ama dee lacagteeda la baxday oo shaarshaari ah ama maxaa loola jira qararaf. Shaarshaariga waa dad dumarka adeegas magaalooyinka isaga kala gooshay ee ganacsiga sameeya. Darawalka iyo dadka gaariga uu saaran isma dhaamaan. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay qoftaan intaan haligi lahayd gaariga saaran ama ay dee taayaradu naga qarxi lahaayeen waa inaan dhagax raadino. Marka dhagaxa muxuu tarayaa? Dee dhagaxa wuxuu tarayaa burjigii qofka dumarka ahayd ee wax burburin lahaa ama gaariga rogi lahaa ayaa dacbadna burjiga idinku ka hortegaya dhagaxo oo dhagaxa iyo qofka dumarka way gudboon yihiin. Marka lama oranayo war waxaad ku sheekeynaysa waxba kama jiraan. Qofka waa qof dumar oo Ilaahay karaameeyey. Dhagaxan iyo qofka dumarkana suma dhigmaan. Xataa lama oranayo aan qof kale oo dumara sugno, haddiiba ay saa tahay si barbardhac u noqda laba dumar oo gaarigooda raacaan la sugi maayo. Dabadeedna dadkii o dhan waxay isku raacayaan dhagaxa iyo qofkii dumarka in gaariga la wada saaro. Dabadeedna sidaa lagu safro waxaa dhici karta Ilaahay inuu sidaa ku badbaadiyo oo waxa ay aaminsan yihiin darteed, ama dee dad wanaagsan oo gaariga saaran ama haweeneydaasiba qof wanaagsanay tahay in sidaa Ilaahay ku badbaadiyo oo safarkii ay sidii ku dhammaystaan. Dabadeedna dadka iska dhaadhiciyaan gaariga qof dumar iyo dhagax baa nala saarnaayo,
dhagaxaasi waa nabadbaadiyey inay iskala dhaceyaan. Waa khuraafaad marka aad dhinac markaad ka eegto ay dadku in badan kusoo caanamaalayeen, laakiin u baahan in laga daba tago. Welina maanta degalka Soomaaliyeed khuraafaadkaasi wuu ka jiraa, iyo kuwo badan oo halkan ku hayna waa 240, laakiin in baan kasoo qaadanayna maanta. Safarka waan ka gudbayaa, waxaan u gudbayaa waxa loogu yeedho wadaagga gasiinka ama cuntada oo la wadaago, iyo sida aysan Soomaaliya uga jiri jirin waxa loo yaqaano wiswiska ama qofka inuu ka wiswiso inuu qof wax la wadaago. Waxaa dhici karta maanta dhulkeena inuu isbedelay oo dadku aysan waxba wadaagin, waa suurtagal. Waxaan soo qaadanayaa ciyaal iskuulka markii la ahaa ayaa kow soo qaadanayaa. Waxaa jirta xilliga break time-ka marka iskuulka laga soo baxo, caruurta sida loo kala dee gacan weyn yahay ama loo kala jeeb fiican yahay, waxaa lasoo siiyaa wax yaroo guna ah oo loogu talagalay inuu wax ku cuno ama sharaab ku cabo ama sambuuse yari wax ku iibsado. Iskuulada haddaan tusaale u soo qaato, weliba magaalada Muqdisho gaar ahaan, oo magaalo caasimada weyn oo dadka intooda badan ay dad jeebkoogu iska roon yahay ah, iyo magaalooyin badan oo kale oo jira, iskuulka hortiisa waxaa fadhida hooyo Soomaaliyeed oo meesha meherad ku haysata. Meheradda meesha hooyada Soomaaliyeed ku haysata waxay iibisaa wax loo yaqaano bajiye. Waxaa laga yaabaa bajiyaha meelaha qaar degalka Soomaaliyeed aan laga aqoonin. Bajiyuhu waxaa laga sameeyaa sidaan jeclahay, digirta oo la ridqo ayaa laga sameeyaa oo maaddooyin lagu daro oo bur iyo waxba lagu sii daraa. Bajiyahaasi marka waa waxa ugu jaban. Waxaa laga yaabaa 20 shil inaad haysatid, saaxiibkan uu 20 galahay, saaxiibka kalena 20 haysto. Marka bajiyuhu inuu kuu gooyo 4 xaboo bajiya inuu kuu gooyo, meesha waxaa yaalla marka bajiyaha gadatid oo bajiyaha iibsatid waxaa yaalla daasad. Daasadaasi waxaa ku jira liin dhanaan iyo biyo iyo basbaas la isku walaaqay oo dhadhan macaan samaynayo. Daasadda markaa hooyadani ma hayso inay qof kastoo bajiyaha iibsada ay shay gooni ah cabid waxaasi ugu shubto ma hayso. Hal daasad bay haysataa. Daasadaasaad marka soo qaadaysaa bajiyahaagii, waad ku rideysaa, waad gacantaas ku dhuuqaysaa. Saaxiibkaana waa kaa dabagelin gacantii, kii kale gacan saarkana waa kaa dabagelin. Waxaa laga yaabaa daasadaasi wixii ku jiray inay madoobaadeen oo dhalan rogmeen oo huubo isu beddeleen. Marka adiga isma weydiinaysid war meeshani maantana gacanta lala gelay, gacantani lama mayrin, saanta kuma oranayso war gacanta iska mayr ama gacanta soo dhaqo laguma oranayo. Adiga oo maantanan sabuuraddii iyo gidaarkii iyo waxaadoon soo sameynaya iyo macal gacantaadii oo laga yaabo inay gibigaa wada uskartaad gacanta la gelaysaa meeshii. Dabadeed dadkii oo dhan wax wiswisaya oo leh eedo bahalkii wuu madoobaaday naga bedelo mid kale noogu shub ma jirto. Mararka qaar waxaa isweydiinaysaa tolow dhadhankaasi macaan ee bajiyaha iyo waxa laisku cunayo malaha waaba uska gaba ama waa wasaqda. Dadku markaa waxay ahaayeen dad yacni niyadda iyo qalbiga ka degan oo aanan lahayn wax wiswis ah ama walbahaar kale uusan ku jirin ama aysan islahayn. Xanuun baad qaadaysaa ama xanuun baa kugu dhacayo haddaad waxaas aad gacanta la gasho. Halka maanta dadka iyaga oo dhakhtarro haysto fiican, iyagoo nolol fiican ku nool, wiswis haddana bannaanka iyagoo marayo ay wiswis la galon galeen oo wiswis tabcaan leeyihiin. Hooyadaasi waxaa laga yaabaa iskuulkaasi 500 ama 600 ama 1000 arday oo dhiganaysa daasadaasi inay la rawixiso ayaa laga yaabaa. 500 arday waa laga yaabaa inay daasadaasi maalintaasi madoobaato dhalan rabantay ay sidaa ku wada cunaan. Waan ka gudbayaa batiyaha ama batiya waan ka gudbayaa. Dad badan halkan waxaa ku jira batiyahaasi si fiican u cuni jiray oo daasadaana aada uga heli jiray. Waxaan u wareegayaa xanja jacaylka, xanjada baasha la yiraahdo, caruurnimadkii aad baa loo jeclaa. Dadku waxaa cajiib ahayd waxa qofka kala haysto ayaa aad loo xiisayn jiray. Waxaa laga yaabaa xanjo inaad adigu haysato laakiin aadan ku dhadhamayn ama ay qaab kula lahayn, laakiin qofka saaxiibka xanjada u haysto wax ka macaan ma leh, ama ugbaadka iyo urta xanjada ninkan uu cunayo xaafasanaad baad ka soo urinaysaa. Xanjada waxaa laga yaabaa in waaga markuu baryey saaxiibka, waaga markuu baryey inuu xanjada raamsi ku bilaabay, wuu soo wareejiyey ilaa duhurkii buu cunayey bahashiiyo. Marka ilaa duhurkii la soo cunayey oo laga yaabo inuu badiyihii ku daray oo digir yar ku soo daray oo liidhanaan uu cunayo ku daray bahashiiyo, markaa dhalan rabantay ayaad leedahay camow. Halkii wax ka sii wadaynaa, bahashiiyo dhalan rabantay
ayaa laga yaabaa saaxiibka inaa ku tirada cambo ii dhibno markayga waaye. Marka isma odhanaysa warbaashan niyo 6 saacadood oo gelinka horaa ayaa soo raamsanaysay. Marka uu kuu dhiibi taa hareeraas ka egto ayuu kuu dhiibi. Marka dhadhan male oo flavorki wuu ka baxay, saako flavorki ka baxay. Waxaa laga yaabaa inay weynaato ballaaratay oo aad ay faxday sidii wax loogu daray. Adigii baa wareejinaya xanjadii gabal dhaca ayaa saaxiibkaa kale ayaa meel kale ka arkay cama haye ii dhibno maxaa ku dhiiba xanjada. Marka ma oranayso niyo mid kalean hayaayo tan hoo ama ma oranayso warbaashan tan iyo saaka ayaa la raamsanayay mid kale doondoono calaf la raadso. Saaxiibkaa wad u dhiibi saaxiibkay siduu u wado caweysinka markii la gaaro oo dee la casheeyo meel buu ku dhegsaday, meel ayuu ku dhegsaday sidii loo kala xariifsan yahay, meel inuu ku dhegsadaa laga yaabaa. Cashada markuu cuno marka sidii loo kala xanjo jecel yahay ayuu intuu soo fuqsado ayuu raamsi ku bilaabayaa. Hooyay aabba waa laga qaranayaa, war waa xilligii la seexanayay, waa la seexa, waad seexatay xanjo jecaylkii marka baasha iska saari bay sidee waad la seexan dee waad seexatay oo qof naf hurudaad tahay. Xanjada way kaasoo dhacday dhegtaadii iyo tintii ayay iskula dhegtay. Waaga markuu baryo oo lkaka iskuulkiiba la joogaa waqtigee ayanbaa hadaarkii barkintii iyo gu'ii iyo adigii oo isku wada dhegan war bii waaye islaantii hooyo war waa maxay maxaa ka lalaa adig war usmaysi laakiin culays baad dareemaysaa xalay baas adoo raamsanaya oo kugu dambaysay meel allaalo meelay ka dhacday cid qaadatay war umahaysid dhinacaanoo dhan ayaa isku wada xanjoobay. Dee waa ceebay tacaal cibaaraa timid. Waa in markaa manqas la raadiyo, waa in manqas la raadiyo. Hooyadaa hadday xariif tahay dee markaa oy taqaano sida wax loo quseeyo waxaa laga yaabaa inta sare kaa goysa, laakiin hooyooyinka qaar ilaa guntay jarayaan dhinacaanoo ku cad rayisla. Markaa aad tegaysid ama meesha maxaa la yidhahdaa timajare ma jiro, iskuulkii adoo dhinaca ku cad yahay oo dhinaca ku go'an yahay ayaa tegi, ciyaalka dhan oo kugu shaaxaraysanaya cambo maxaa ku cunay maxaa kugu dhacay yaa ku dhagar guray. Marka gaalo jabkeed way qarsatahay wax kalaad sheegay waxaanu se geed baa igu soo dhacay iyo arrimo kale waxba igu dhacay ilaa haddaad tidhaahdo xanjadii baa la seexday. Dee ceeb iyo ciwaaro ayaa meesha ka imanaysa. Xanja jacaylka markaa wax jiruu ahaa, waxaa laga yaabaa gabdho iyo wiilal inay xanjadaasi wadaagaan oy wareejiyaan. Waxaa laga yaabaa midka xariifka ee meel ku dhegsaday xalay xanjadaasi waaga markuu baryo baashii shalay la bilaabay inuu haddana bilaabo uu malcaamada dugsigii la tago oo dugsigii dugsiileydii dhan ay haddana wareejiyaan. Taa waxay ku tusaysaa dadku inay ahaayeen dad wanaagsan oo qalbi fiican oo haddana mataqaana inay wax wadaagaan wada jecel. Wadaaga iyo sidan wiswiska uusan u jirin ayaanu guddigaga jirnaa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo cambuulada dugsiga, cambuulada dugsiga, cambuulo ka macaan u maleyma inay adduunyada maanta jirto. Dugsiga markuu ardaygu gaaro jus markuu dhammeeyo ama uu qalinjabiyo waxaa laga yaabaa meelaha inay kala gedisan yihiin, waxaa la keenaa cambuulo ardayga waxaa lagu macalinka uu ku oranayaa si loogu duceeyo oo waxa uu bartay ay manfacaad ugu yeeshaan waa inuu ardada ka duceysto. Cambuulaa la keenaya, cambuulada gurigiina way taallaa, laakiin tan dugsiga wax ka macaan ilaahay ma abuurin. Cambuuladaasi waxaa laga yaabaa shan inaa ku goobantaal saxan weyn oo farsamaysan, qaar waxaa waa bumbaa lagu soo daraa, qaar waxaa weeyaan macsar gooniya wadataa sida reerku u kala deejeeb wanaagsan yahay. Cambuuladaasi waxaa laga yaabaa in aad ka weydo meel aad gacanta kala gasho. Haddii lagu yidhahdo war sixnigaan qaado adiga hebelow hoo gooni u cun, ma yeelaysid. Baashaasi waxaad rabtaa gacantii khadka lahayd, carada lahayd, maanta dhan dhulka sidaa loo dhex marinayay cambuulada lagu cunayo, taasaa ka dhadhan wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inaa kabiir tahay ama macalinka aad saxaab gooniya tihiin uu ku yidhaha kaalay aniga ila wadaag cambuuladan ama xeeradan aniga ila wadaag. Laakiin waxaad ka jeceshahay tan 10 ciyaalka isla cunayaano haddii la doono mid baa intuu camuud ama ciid soo qaado ayuu xaasidnimo ugu darayaa yacni cambuuladii. Dabadeedna waad ka miran oo waxa laga yaabaa waqti kaa dhaco intaad ciidda iyo jagacda iyo dhagaxda iyo cambuulada aad kala mirayso waxaa laga yaabaa in waqtiga kaa dhaco. Cambuuladaasina weli
xasuusteedi waa mid aan go'in. Waan ka sii gudbayaa. Waxaa jira wax layihahdo weyso qulux. Weyso quluxda waxa weeyaan miyiga ama magaalooyinka meelaha qaar waxaa jira caagad biyaha lagu shubto. Caagadaasi biyaha waa lagu cabaa, weysana waa loo isticmaalaa, waa lagu weysaystaa, misna waa lagu istijoodaa. Miyiga markaa aad tagto, caagadaasi xaafadda taalla ama aqalka markaa meesha yaalla, odayga iyo islaanta iyo inanka iyo inanta iyo martida caagadaasaa taalla, biyaha lagu cabaa. Waa caagad weyn oo ama 2 litir ama 1 litir ama ka badan qaada, biyaha lagu cabaa. Waa lagu weysaystaa, weyso qulux baa meelaha qaar loo yaqaanaa, ama weysa loo yaqaanaa, ama caagadba maahe, waxa weeye waa ubo. Baasha ubada la yidhahdo ee dhiirahana laga samaysto ayaa ka samaysan tahay. Baashaasi waa lagu istijoodaa oo musqusha waa lala galaa, waa lagu weysaystaa, biyaha waa lagu cabaa. Wax wiswis ah oo qofkan uu isleeyahay war waxani maxay ahayd wax walba loo adeegsanayo ma jirto. Meelaha qaar waxba la aaminsan yahay inay barakaysan tahay. Meelaha qaar wax aan ka sheekeyn doono hadduu Ilaah yiraahdo, dhulka la yiraahdo goboladan loo yaqaano harargeen loo bixiyey, dhulka laga soo bilaabo Haramayo ilaa iyo Harar Dirir Dhabe ilaa iyo buurta weyne loo yaqaano Qunduro, Golobaaji Jinicsani ilaa Baadi ilaa Faafan, Xaadow iyo Bambaas, dhulkaasoo maray mar baan ka sheekeyn doonaa oo waxyaabaha ugu cajiibsan aan ku soo arkay. Weyso quluxdaasi dadka qaar meelaha joog waxay aaminsan yihiin inay barakaysan tahay, oo markaad cabto ood ku weysaysato ood ku istijooto oo aad istiraado way maratay haddana aaminsan inay ila kasoo dhex burqanayaan oy soo maaxanayso, waa wax cajaa'ib ah oo dadku aaminsan yihiin. Waan ka sii gudbayaa, waxaan u gudbayaa gabagabadii barnaamijkayga. Waxaan hadduu Ilaah yiraahdo aan ku soo qaadan doonaa qaybo ka mid ah ismaandhaafka ama lahjadaha bulshada Soomaaliyeed ay leedahay oo gobollada ay kala gedisan ee bulshadeenna ay adeegsadaan marka ay haasaawayaan, marka ay kaftamayaan, marka ay doonayaan inay baratamaan ama loolamaan, marka ay doonayaan inay xalxiraale ama dawrxul ama sarbeed wax isu sameeyaan. Ibriiq waa loo yaqaanaa meelaha qaar. Ibriiq baa wey sidaa loo isticmaalaa meelaha qaar. Kirli waa layidhahdaa. Ibriiqa iyo kirligu waa maado inooga timid dibadda oo shay ka samaysan ama maxaas ama macdan buu inta badan ka samaysnaa kirliga ama maxaasta. Waa waxyaaba eeshiyada laga keeno, waa ruta. Ibriiq baa layidhahdaa meelaha qaar. Kirli baa loo yaqaanaa, laakiin meelo aanan dadku haysan baa jira ibriiq iyo kirli aan la haysan baa jira. Marka ubada laga samaystaa kirliga ama waxaa laga samaystaa caagad saliid ka dhammaatay ama wax kale oo dufan lahoo dee subag lagu keenay ama saliid ayaa la adeegsadaa. Marka barnaamijkeenni caado dhaqameed iyo khuraafaad inta ayaan ku soo ahmeeraynaa. Qaybta dambe markaa waxaan kaga hadli doonaa sidaan sheegay kaftanka iyo xasaabaha kala gudisan ee bulshadeenna iyo caada dhaqameedyada kale ee ay bulshadeenu leedahay ee daafaha degalka Soomaaliyeed laga helo. Ogsoonow, waxaasi waa wax ku sidkan xasuusta nolosha iyo qaabkii loo barbaaray iyo kobcinta bulshada in laga dhigo dad walaalo ah oo wax wada leh. Waxyaabo badan oo waxaa jira ku salaysan asluubeynta dadan ayaalka, asluubeynta carruurta in la asluubeeyo oo asluub ama akhlaaq wanaagsan la baro. Waxaa kaloo ka mid ah oo ku jiray oon ilaaway asluubta waxaa ka mid ah waxaa laga yaabaa ciyaalka markaa tihiin koox koox in laisu raaco. Xaafadaha qaar waxaa weeye ciyaal waxaa jira dhib badan oo dagaal badan. Muqdisho kale haddaan soo xasuusto dagaal baa jiri jiray. Xaafad haddaadan u dhalan oo xaafadaada haddaad tagto waa laga yaabaa in mataqaanaa xariif uu kugu soo caanbaxo ama lagu sabaaxateeyo ama feer lagugu jiido dhulka intaa kula ekaado oo aad qarsato. Yacni waxaa laga yaabaa goonka inuu intaa kula ekaaday oo hadhow markaa guriga tagtid aad qarisid oo tiraadid jamalan ka dhacay iyo gaariyan dabada haysto aan ka dhacay iyo hadda waa nin maxaada feer
loo soo dhiibay dhulka inta leeg yahay ama sabaaxad laga yaabay in dhulka dhan ku jeexmo. Waxaa jiray marka mararka qaar inaad mid yaroo iska maskiin oo daciif ah ood ka yara xoog badan tahay inaad yar disho ama qorsagaaro baashi la oran jira qorsagaaro ama xuurto reerqooyiga xuurta u yaqaanaane aada ku qabato yar garaacdo. Marka asxaabtaadi ama rag kale waxay ku oranayaan camow camow sugno adiga maanta maxaa ninkaa dilaysa makase may ninkaa agoon waaye. Taa waxaan usoo qaadanayaa asluubeynta dadka sida la doonayo in bulshada loo tuso wanaagga. Waxaa la waranaya ninkaa aad dishay afeer ku dhufanaysa agoon waaye naxdin wadnaha ku boodaya agoon mi ahaa. Yacni waxaad is leedahay ninkaa agoonka waxaad ku dhufatay dabadeen qofku waxaa la xasuusinayaa maskaxdiisa ilmaha agoonka in loo turo gidduu doonaa ha jiree. Waxaa laga yaabaa marka inaad isu dhigto oo tiraada kaalay iga aarso wixii aan kugu sameeyey kan yare agoonka ana ma garanayo ninkaa wax hal feer buu kugu dhuftaye. Waxaa laga yaabaa inuu boqol feer kugu dhufto oo xataa waxaa laga yaabaa inuu musmaar iyo qori afiiqan iyo dhagax iyo kugu feeraa laga yaabaa adigoo hal feer baad ku dhufatay ama labo soddon afartan adoo gigsanayo intaa wuu ku garaacayaa saaxiibadana waxa ku leeyay isu dhigno isu dhigno agoon waaye haddii kale aakhiraa lagu qabsanaa. Aakhiradii adoo caruur ah ayaa waxaa laga dhaadhiciyey in aakhira halkan lagugu keenayo agoonkaan aad dishay aakhira lagugu cadaabayo waad isu dhigay ninkaa waxaa laga yaabaa nabro badan kugu dhufta laga yaabaa. Waa waxyaabaha asluubeynta caruurta lagu asluubeynayay si aysan u noqon dad ku talaxtaga jirdilka ama ku xadgudba caruurta agoomada ama rajada ah. Marka waa kuwo badan hayno. Intaa ayaa markaa ku soo afmeerayaa barnaamijkeenii caado dhaqameed iyo khuraafaad oo aynu kaga hadlayno nooshii waayo iyo berisamaadkii lasoo maray. Barnaamijka waxaa idin qaaday nimaa suxuuf Afrone Airo TV waxay idin leedahay wixii tala iyo tusaalada haysaan waxaad inoogu soo hagaajin karaysaan airo@gmail.com. wax waliba waad is leedahay caruurnimadkii waad soo martay waa muhiim inaad bulshadaada la wadaagto nala wadaagto ummadana aada la wadaagto qosol iyo ceeb maxaa la oran jiray iyo maad hadday tahay murugo hadday tahay waxyaaba mataqaana noloshaada yacni kabay ama sare u qaada hadday noqoto hididiilo iyo nayaayaro kugu jirtay oo daras fiican oo aad laheyd ood seegtay intaba haddaad hayso waynu u baahannahay inaan bulshada usoo bandhigno sababtoo ah mar waliba maaha inaan budhsidano oon balaayo iyo saancad ka sheekeyno. Mararka qaar waa inaynu dib u noqonno xasuusaha qalb maskaxda rimiya aynu dib ugu noqonno caruurnimadka iyo waagii wanaagsanaa iyo quruxda badnaa aan horteenna keenno. intaasaan idinkaga tegayaa dhammaantiin ummadda soomaaliyeed waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.